بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح ونايسان كسر وذا برامج خساكي دوني ذا قلب الله برامج كان لنكوها يو حكم داحي اللي بعنا كسر جيدو كونفق البيت صماري يو كوبا قيم باريتان مضح بنان لغو سما يو دقال كبراو وكسر ذا يو دحي ياه عيدا ما كتسن كوه الدورد ده عيدا ما كتسن كوه مامره كونفق البيت وعكلو برامج كان لنكوها ياه لقي استيار لزارة حكومة فضل على الصمالية وده فري شركة دوفين تهيلي كحولها محكمة درجة الكويت قبل كبرين واحد حكم كرد الدشان دلني يراه ودباته خوز دن يراه وحكرا عن برامج كيدي وكسو قد بنا ياريق استيال قار كم بدا ذاتك السمال لان اي كبرك عسل لاس عانود ومدارات اي كتاقير ايان قرادة اسيسي كوغفتي مقالة قردو قوضو بضاس اي قوضو بكال اي ساكي دوني ذكو مغردون تاني توسو عدد دوال لدمو اني قول لكي مانا اي ابو ساسو اي دنكسو جيدين اي لمان حرمات دلتر ابك دلتر وبك الدلتر إذا عدان صاحب الظن هيا اتنق لسوع التانو ديار قروبا ساكي دوليدا برنامج كساكا يدوليدا وحايدين سورتقل السي شركة دا توكل اكس برايز سودك سو عديقة تي بلاس واتكهلي سيد دمان عديقية دا توكل اكس برايز سيدا موبايل ماني دلكا قديهيسا يدبديسا يدمان عديقية دا حوالدا توكل اكس برايز هدا اوديب هدا هبحيسا حقاك aan ku bilaabay iyada magaalada Baraway caasimadda maamulka Koonfur Galbeed maalmo ka hor ka qirxay dagaal u dhaxeeya ciidamada ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa soo baxaya siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka hadlaya xildhibaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku soo qaadeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed waxay ku baaqeen in baaritaan madax banaan lagu sameeyo dagaalka Baraway war saxafeed ayayna soo saareen anaga ah xilibanada federaalka ee Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya u dhaartay in maaragtii markasta aan ka shaqeyno wada jirka isla noolaanshaha iyo midnimada Soomaaliyeed runtii waxaan halkan maanta aan galabtan shir aan ku yeelanay anagoo aad ugu murugaysan dibki ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelada Hoose ee maaragtay magaalada Baraawe oo ah magaal madaxda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya shalay galabtii abaarihii markay ahayd 4 galabnimo ayaa ciidan SNA oo huwan shaarka dawladda ayaa weerar waxay ku qaadeen madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkaas waxaa ka dhashay dhimasho dhaawac fara badan runtii intii dhimatay waxaan leenahay ilaah naxariis janada ka allah ka waraabiyo intii ku dhaawacantana ilaahay ha u ogdhayo waxaan rabnaa si wada jir ah horta inaan u tacsiyeyno shacabkii waxba galabsan ee shalay degmada Baraawe lagu weeraray oo dad wata dharka ciidanka shaarka dawladda wata ku weeraray waxaan leenahay intii dhimatay ilaahay ha u naxariisto intii dhaawacantana ilaahay ha u boogdhayo sidoo kale ciidamada daraawiishta oo iyagana Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagana ciidankii meeshaas naftooda ku waayay ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannadii firdows ilaahay geeyo inta dhaawacan inuu ilaahay si dhaqsile ilaahay u bogsiiyo markaan intaa ka nimaano maanta halkan waxaan ku soo saarnay baaq iyo cambaareyn annagoo ah xildhibaanada iyo sanitarada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan cambaareynaynaa falkii foosha xuma ee shalay ka dhacay 12kii Juun 2023 degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdadaasi oo ka koobnayd weerar lagu qaaday madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo shacabka degmada Baraawe. Weerarkaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Weerarkaasi mas'uuliyaddiisa waxaa qaadaya taliyaha ciidanka SNA ee ku sugan degmada Baraawe ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cilmi Jimaale Xoroga wuxuu khalkhal geliyay xasiloonida degmada Baraawe isagoo caqabad ku noqday horumarka iyo nidaamka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoo huwan shaarka dowladda muddadii 10 sano u dambeysay dhibaato ku hayay shacabka degmada Baraawe sarkaalkaas magaciisa kor ku xusan wuxuu ka soo jeedaa wuxuu ka soo horjeedaa jiritaanka dawladda Koonfur Galbeed waxa markhaati madoonta ah in gobolka Shabeelaha Hoose si joogto ah loogu dhibaateeyo shaarka dawladda taas waxa cadeyn u ah in taliyaasha SNA dhammaantood ay yihiin dad isku beel ah sidoo kale waxaan cambaareynaynaa
عيدان كأتمس إيه كهول قلا دقمة براوي وحاسعات وقو وحي سعاد وقو ريجيين إيربور كدقمة براوي ماليشيات بيلات شاكتا إنيهين أسانين وحاسي برير أه وقو ريجيين أسكري داوع أه أوصارنا غاريقو دا كدبنا هرتو دا لودلي وحان دولد سوماليا او هرمود كيهي مدحويني حسن شيخ محمود وقو باقينا انسد وقو دقسياح بدن لوسو قادو عيدن بيلات كاسي يتلياشو دا كدبنا تلاغو وافقسن دنبيادة اجيستين لوغو قادو دولد سوماليا وإني احترامتو وذا شقينتا دولد قبلاتكا ما داما دالكو وفدراليهي دولمي سوجرين وحلقا ذنكرو ماهان وحاينا داواع كوتهاي وذا جيركا إيو من نمضا ومدى سوماليات وحان لو أغلان دونين عيدان بيلات سيدا هدى أيهين عيدانكا ميشا جوغا باغ كوجان بيشا عالمكا بيشا عالمكا وحان كاعد سنينا إن باريس مدح بنانكو سميان عيدانكا أتمس إيه كهول غلا ديك مدى براوي iyo folkii ka dhacay degmada Baraawe oo ahaa in askari dhaawac ah gacantooda laga la baxo laguna dulo hortooda wabillahi to waaga raisara hukoomada federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray barnaamijka dhoofinta hilibka xoolaha Soomaaliya oo loo iibgeeyo dalka Saudiya halkaas ayuu hadalka jeediyay waa guul weyn in maanta xoolahaanna oo waliba hilibkoodii ah inaan dhoofineyno hilibka xoolaha sida la sheegay ayadoo dhoofinta ka hadlayno oo ay aad iyo aad u wanaagsan tahay oo deeyayba inoo tahay xoolaheennu innaga ay nolosheennu ku tiirsan tahay haddii aan dhoofsanno iyo hadaan qalanno iyo haddii aan maalaba intaba حضرة إن الجذبنا إن حولها إن الدوفينو ولي بعياه هيلب أه هيلب كل دوفينو وطلابه وين أهري الواقع سيد الله شجعي وحابو شراء وحياه فرمضان أو باي برودكتس أو إنه صهاري أو عن سكلا يجنا أنا بروسس كريكم هذه أي نقرأ سوتها قلبي وفائدة وينا أيها الجرة هذا إنه هذا إنه سوالفنا هم اللي هيلب كذا إلى هذا نافك إن يرو بينو كاستعمال لابا لكن إن هكلا يفرح بدن هذه لا بروسيس كريو نافك إلى دوفي إنه نافك هو نقان إنت إنه هو كمل تجري إنت كلا هذه لا هي أشياء أو بيزنس لو أدرك سدوا لا بروسيس كريو حلقة يا وين كوا قال صدق وكما ضمنت هذه الكرت وحاكا لو ماشي دي كيمان ايا وحي نمان طوو باهي بلان هاي او اه شاق عبور ان دادكي شاق الله عبور وماشي دي حولها افر قفون كحي جرتي كدي من المركي بدا جارسيا نو كاسي كتاكي جرتي ان حول الله قلو ورشدها اي عبور مان وحاكو لها ان processing lines اي سميس مان أما إيه أو أي إنت أصوب أفكا هول قلان أيضا لفتيد وقول وين أو ينسو ريتين إيه نغنسا وبلو لكن وحارجين إنا إن لغو قوليست وحارن إسلايه ولغو قوليسنا يا مركي لو أهل مضلو في ريو ومركي كوبادة أهمية دا أهلا دا هكا شاكاين منو وان هورينا وادلو شاكاي أنونا وان لقبا لكن وحيابها مهيد كا يعني ربينا هل كان كشيء واحد كم ده سكتر كان أو حوله وهو كم ده هاي سكتر هذا مهم كا دل كانوا وصل ضوء إنه investment كسرين ودل كانوا عيد هاينا ودل كانوا عيد هاينا وجيستان وقاعد ستدين وعيد هاينا وجيستان تنعرف سانجارينا إلهي إذن كيس سنة كنتو صدمان وحاينو قرشي سن مركة الدنيا دي باينو فرميسا سوماليا ولا مالك الشرية ولا سوء آذية مركة وحاينو فرانينا إنو دين قادنو دوتكو دي انفسمت اللي سمايو
هذه السلاسة هاي عبسيوين وحكي شرتي حقيلا لا هذا يا ده سوماليا ما دي عكرت هاي إن أنا بترك تبع عاصفة حاجة هذا نسيت على لون مانج جرين وضن بيري فرنشايز أنا قاليس إن أدون قالوا صوت صحو عريس بدن با عبسي بدن بتشيره أبا شركة هنا يري ركابة لا تشيره والله قفصها أبا وحي إنه نمر نمالا لكن وحان ربنا قرشو وحوي إنا عضينا ذلك قارك عبسي وحي قبانا وردولة البيت الدين سوق هذا الطويل لأن دونك بدين توفريه كتبنا أي لكشري واستعماشة بابور قرقرح بدن قريه وهوي مشاركه ولا لش شنجبارو الدون قال بابا لسكره استايو شيل كذنبه عريس كلا سارا لكن أنت هذا ما تشوفتهي أبي نهلا أنك وأنك نورانه قلت ضبو حلق مكيل سينا تاسو دين بوح عرمنا إن وحينو هلو عن قرشينو ميشان قيرين يأيري يدسك عن مالك الشريب ميد كم مدى وقومهم سني وحاوية وحولة أفرتن مليون أما 40 مليون هيرس of livestocks أو أنجا ألانا وحرمنا أنا ماشي أكو جهين إني عاديه أو عن مال بشنو أو أينو أي نسمي سنو ملا وضل قرنا كسمي سنو وحاومي مسنا واحد هاي إن products فربنا كسمينو الديون لا investment كسمي سو حولها إننا هذا كده حولنا الله أحد بقولك سيد ما تمرضن به ولو سير فادي سندعله إن جوده إن أنكو سمينه هيلكو سمينه إن برودكت إسكينه وصوصارنه وشله إنه أي صوصارا وددنا أي هيلب قص عليه سنوفن مركا تاسوا وعمل مهمة أو أدي يعني سكتر هذا كله وبيرها ودكتورين أيقنا ماشي هنا بتشوجان وأي تهين أنا أيقنا إنفستمنت كسمين وهالكاس حوله إنه كلام سكتر كله مهم كاي وحوي وانرجي ووضع كان ده إن وكفى يستو وحي له نحده إني إني اللي قام برمانته سكتر هذا النوع عص مركع فيش إن كبا يلوشوا عصنا وهالكان نوفر ده عصنا سكتر كله أفراد أو كقومي مثلا عصنا كقومي مثلا كتيرة وده حولها يلو كتيرة عصنا ماشي نوي الله حارنا مركع هنا daqaalaha hadina casweeji an adinu halkaasina investment iga gelin maxaa ka soo bixay waxa ka soo baxaya lacagta la galiyay deynta aan inaan iska bixino markaba dalkeena iyo dadkeenu ee shaqeeyaha ayaa ka soo baxay waxa ay noo soo raacay waa infrastructure key oo enabler asagu oo daqaalaha ay laakiin wuxuu hoojinayaa daqaalahi ayuu hoojinayaa oo fududeynayaa inaan jidad ka dhisno dekada dhisno وهي لوبا هنادي أو إنفراستركتشرز يبندوينكي إن أنا يجي على السماي نو نحن كاسكو جهيننا كونه فضضينا يا أصلاً قلنا قارا كمسينا يو لكن وهو فضضينا يا إن حواليه كل دفع إن بيري لو إنفستمنت لو سماي إن الفيشن كي على السماي سطو إن الإنرجي كي على صارته يو حاجة أيو كوس عليه مركا كاسنا وحوي و وقيل كرو مهمة وين marka daqaalaha no markii the happy completion point iyo wixii ka dambeeyay halkaas uu jeexaynaa meesha su'aalaha sektoradaas aan rabnaa inaan focus ka saarno waxa ay noo soo dhiman waa human capital iyo inaan meesha sare ka iman hadaan xoolo helin the human capital ma sameeyneys human capital حقاً محكمة الدرجة الكواد قبل كبرى يشل حكم كردي شنبل يرى ولقوه ذي دبعتين تقويز دن يرى كد مركع قد دعتين قري أي كل يه مقالة بصص عفر كم ذا يلقو حكم من شن صنع حرقة هي عفر كون الضر وجناح هلك متك شرعنا اللقو حكم لحسن وحرقة قدومي محكمة ذا يأكل واقع حكم كاب محكمة مركع قد بدل القصو ذي يي نهارك عقابته أفر بقول كونتر يلا وفرق هذا السدحات أفر بقول يتضباطن أفر بقول لحدني سديد لا بقول سدح بقول لغاتني يشان يا بقول كونتر يسديد
qodobadaas oo tilmaamaya falku lagu soo eedeeyay een xoojintiisa oo ah aabeyn khalkhalgelin iyo ku galid awood guri een dad kale leeyihiin isticmaal waxyaalaha hubka waaweyna maxkamaddu markay qiimeysay qodobada lagu soo eedeeyay wax ka weydiisay eedaysanayaasha maxkamaddu horteed waxay kaga jawaabeen inkir inaysan gelin maxkamadda waxaa laga horkeenay saraakiishii soo qabatay eedaysanayaasha oo caddaynaya in faldembiyeedkii muuqaalka ahay ay geysteen iyo muuqaalka soo gudbay oo baraha bulshada ay soo dhigeen kadib howlgalkii lagu beegsaday eedaysanayaasha lagu soo qabtay inay qiraalka ahaayeen in kiiskaas ay galeen. Waxaa kaloo maxkamadda la horkeenay caddaymihii laga qoray oo tafatiran oo mid walba uu qeexayo sidoo falka u dhacay oo ah in guriga ay galeen reerkaana ay handadeen fiidiyowga kilibkaana iyagu duubeen sababta ay u duubeenna ay ahayd in la soo adeegsaday oo loo soo adeegsaday in laga duubo gurigaas fiidiyo iyagoo la handadaada lagu hayo. Waxaa kaloo jirta in eedaysanaha Yuusuf Axmed Cali uu ka baxsaday magaalada lagana soo qabtay degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Dhammaan markii eentaas ay maxkamaddu u soo gudubtay waxna ka weydiisay odayaasha ee dhibanayaasha qaybtood iyo eedaysanayaasha qaybtood waxaa maxkamaddu u caddaatay sidan soo socota: kow, in ay ku caddaatay qodobada 452 farqada saddexaad iyo 407 iyo 468 farqada labaad. Saddexdaa qodob ayaa maxkamadda kaga caddaatay eedaysanayaasha, halka qodobka 325 ay maxkamaddu ay ka tuurtay maadaama aan meesha la keenin hubka ku xusan qodobkaas ama siyaabaha qodobka uu sharaxayo. Maxkamaddu waxay u cuskatay qiraalkooda soo qabashada kilibka ay gudbiyeen baxsashada iyo caddaymaha dhammaystiran ee galka ku jira. Maxkamaddu waxay aqoonsatay inay faldkaas u dhacay cidda geysatana ay yihiin shanta eedaysane ee kale ah Yuusuf Axmed Cali, Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Sidaa darteed waxaa caddaynta dheeri ku ah Yuusuf Axmed Cali oo ah ninka kilibka sida caddayntiisu ku qoran gudbiyey, islamarkaana laga soo qabtay Waaciye ninka baxsaday eedaysanaha koowaad, halka shanta afarta eedaysan oo kale ay yihiin eedaysanayaashii dee falka la geystay. Waxaa kaloo la caddeeyey inuu ninkaasi qurbaha ka yimi sababtaas looga yimi. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey Yuusuf Axmed Cali ina Xaliima Xaaji Guuleed 18 jir ah 6 sano oo xarig. Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan afarta eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xariga. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin magdhow 1508 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed u soo gudbiyeen ummaddana ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn
sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba sida darteed maxkamaddu waxay waa xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba $4,000 sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta eedaysane midkiiba $1,000 oo ganaax waxaa ka fudan qaaday sharaf ahaan soo dalxiisha gudahood bilaahi tawfiq iminkana qardho qaar ka mid a dadkii soomaaliland ay ka soo barakacistay laascaanood oo u badnaa haween oo ku qabtay mudaaraad magaalada qardho ay ku taageerayaan garaadada s s c ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku aadan xaalka laascaanood iyo taageerada oo hayaan garaadada s s c musajuudeen baa naga soo qixiyey waxaa ruurtayadii isagaa laayey maatadayadii isagaa gubay gabar yarbaa habeen waxay dhigan jireen isbaarooyin habeenkay wuxu dan leeyihin argagixiisa weeye cod dheer iyo cod gaaban annagaa kule musajuudeen iyo rajiimkiisu waa argagixiso garaadadayadu maaha argagixiso maaha argagixiso maaha waxa weeye waxa uu muuse yidhi waa argagixiso nin waliba wuxuu yahay buu ku moodaa muuse xamar maalintii uu dagaalka qarxii iyo dhibaatadii iyo maxaanku yira wuxuu la soo galay laascaanood maalintii laga saaray xamar maxaanku yirahda laascaanood ayaa qarax ugu dambaysay oo xabad ugu dambaysay oo rag la dilo ugu dambaysay wuxuu laayay aqoonyahankii wuxuu laayay jaamicigii wuxuu laayay ardaydii wuxuu barakiciyey xaasaskii wuxuu barakiciyey maatadii wuxuu barakiciyey indhoolayaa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 a
جودان عالم كوحن وشيغينا موسى جودان ايو رجيم كيسا ارقاق حسان هيني مجرتو ارقاق حسان هيني مجرتو ارقاق حسان هيني مجرتو نو حاليري ننجيلي سوارابا كجرو كورد لما يرادو قراد دادا يدو ما هارقاق حسو قراد جامع حدو يري قراد دقالك نف باك هيا يرسي ساي نف وانين رقو حيني يلي انقو قبدا باوات كيسا وينو كم ضهراتني انقو قبدا ويل كي يراي عالن كساري يي هلكا ولا توقتي عالن كسوماليا ايان كدارانينا سومالي بانو نهي سوماليا سومالي بالي هدي سيلي عيو ديبكارو سماتا هداي كوادو سمان تيد يحمان تيد سوماليا سومالي بالي عالن كسوماليا نكدارانينا وساقانو هلقمينا وساقانو ديبانينا وحاوية وساقانو داوعمينا الحمد لله رب العالمين رجي وساقانو ديقبحينا وحاوية موسى جودان موسى جودان يحجيم كيسة مصيبة دو شق دمياي حسي هاي إنو سن الله يقون إنو شيدان هاي دخاتيرك وحوي عالم كدقالك عالم كدقالك وكممنوع لانقيت وحوي الدقالك وكممنوع مساجد دي بكدمي أرداو عيومرك على كياني إيو دخاتيرتي بيسكو بسي وحوي قبلي بكلاي دمر كفارنا يا ابو دلي هو يدي داو عيد بسي داو عتري ارجع جحس وين ارجع جحس عدير يعد قابنا نجا كله عد قابنا يعد دير نجا كله وارم بين ما شيء جيا وارجع جحس وحن عالم كوش شيء جينا وعد دير يعد قابنا كلنا وحجرت كوش شيء جينا قرادة ذي يدو أنا جينا لدرين نقدين مركين على قصيي وانو نهاي شعب وانو هاي هايو قوي دلي عاوة دلي واحد انتي ماهي يقول دي ساوديك بحيا ايو قحي وعلمه نقوشة كستة ايو قحي اسلام كبواك ممنوع عالم كوحان عشيقين وحان عشيقين عالم يا موسى جودان انو يهي كنسر كا دي قهر عينو انو يهي فيروس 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 تدوينها خاتمو انا قو هذا الكيوال الدمية وهذا الانوامر دينا هذا الانماشة وسو استاقى وحيتها وحان آد يا آد يا آد قم هذا علينية عيدا خياقة هبين يا مالين دفاع انو قترة ايه دبر كرنور ديقاي او ديقو ذا ناشو باي او نو عريامي
oo noo dhintay oo noo halgamay oo wali qoraxda noo taagan saraakiisha heel harti iyo dhamaan ciidamadayada nooc walba ay yihiin ayaan halka ugu mahadcelinaya waxaan leeyahay allah subhanahu wa ta'ala ha idin xiftiyo cadawgana allah idin ka qabto intii hore u dhimatayna allah u naxariisto ay u horeeyaan jamaahiirta inamada yaryara ee calanka iyagoo wata lagu dilayay ee waxaan ku dhigooda lagu shubayay oo iyagoo dhagax u tuuray ay ku dhimanayeen kuwaasi u horeeyaan ay ku xigaan ciidanka maanta dhabarka noo dhigay aanu ku hurudno ay afarta koone maanta cadawga iyagana baray in aanu rag leenahay kuwaas aan mahadcelinaya waxaan leeyahay in maadan heer wad naadsantihiin abaalkiina ma gudi doono insha allah biidmillaahi kariim anigu gabadh maihi laakiin insha allah waxaan rabaa gabdhaha jooga inaan ku bogaadiyo inay gabadh waliba ninna aysan ku xidhin wax adduunye ah aanu afar afar guursano raggayaga markaanu ka saarno insha allah markaanu cadowga iska sifayno waxaanu ballan ugu qaadayna raggayaga inay afar afar guursadaan gabdhahayaga aanaa rag kale guursan sida aanu u badino intii naga dhimatay guurka kuwa guur nagama dhexeeye nagama dhexeeyo waxaanse halkan haddana waxaan uga mahadcelinayaa in adeerkay cabdirasaaq khaliif ilaahay waxaan ku cabdirasaaq waxaan leenahay kugu maalay cabdirasaaq kugu maalay iyagu way ooyayaan oo waxay leeyihiin wuu na khiyaamay laakiin annagu waxaanu ku leenahay kugu maalay kugu maalay hogaamiye waxaad ahayd daacada awal waxaad ahayd codkar gobolka u ah codkar oo mas-uuliyiinta gobolka ka mid ah bay ahayd waxaanu kuu dooranay oo codkayaga kuu siinay maalintii horena waxaanu ogeyn waxaad gasho iyo waxaad guddo inaadan xaaraamiyo cun ahayn inaad dalkaaga u damqanaysid iyo dadkaaga inaad nala bahalki tahay inaad nala daacad tahay waxaanu ku leenahay cabdirasaaq kugu maalay meel bayna xalaal baa tahay bayna xalaal waanu kugu insha allah biidmillaahi kariin dowladda soo socotay khaatimana waxaan rabnaa inaan madaxweyne kaaga dhigno madaxweynaha inaanu insha allah kaaga dhigno waayo waxaad tahay ninkii naga jabiyey cadowga cadowga ninkii xiniyaha noo qabtay baat ninkaasina waxa weeye mana nagama mudna inaanu ilowno nagama mudna garaadada waxaan leenahay dee hawshiinni baad gudateen iyagu waa waajibkooda shukran calaa waajib waanuna idinka mahadnaqaynaa howlaha aad ku jirtaan iyo danihiinni weeyaan waa intaa shan iyo tobankaa sana waa ku ciilqabnaa annagu haddaanu dumar nahay aad naga maqnaydeen maadaabaad maanta weli hawshiinni wadataan aad baad ugu mahad aniga meesha ay ka tahay aniga mataraya beesha jareen weyn meesha ay ka tahay maanta waxaan jeclahay inaan laascaanaan ka qayb galo dagaalkeeda waxaan jeclahay in hadday laga maarmi waaye laiga qayb geliyo waxaan jeclahay kee aan dhalay inaan ka qayb geliyo maxaa yeelo leer lascaan waxay u dhimanayaan waa calanka maxaan ku leeyahay soomaaliya waa calanka baluuga garaadkana waxaan leeyahay dadka badan oo ku waashtay oo maxaan ku leeyahay gar afkay soo kala qaadaan bay garaadka ku waxaynayaan kaasna waxaan baraanburiyo waxaan uga ducaynayaa garaadka waxaan leeyahay garaad jama rabo cadowga haga cagtaha meel ka hoose gaari oo ishaadane allow caana ka haga yeel allow ha ku qahadinoo baaskika ha xijaab allow ha ku qahadinoo baaskika ha xijaab allow ha ku qahadin qahaad qaadka maahanta jiro muddaha meer meheero meelaha kiigu diini lahay allow ha ku qahadinoo baaskika ha xijaab dagaalka gooja haddana waxaan leeyahay dagaalka gooja haddana waxaan leeyahay juug maxaa leeyahay baroon iyo beheba markii baaska laahi isku fuuray barxadda laas ahaano markii beeba lahi isla dhaacay ebo aydi yeerehaysay baadihii reori doormiyaa io doorow caala ma rabee meeyay ciidankii io doorow caala ma rabee meeyay ciidankee leeyahay dhulbaantana keli maahan harti oo dhan baa la dhashtay harti oo dhan baa garabkiisa taagan walaalo badanoo soomaaliyeed buu leeyahay dhulbaantana keligii maahan maanta waxa weeyaan waxaan leenahay muuse waxba nagamaad hadlay inay harti baad midays waxba nagamaad hadlay inay harti baad midays walaalo isjecel baa isku soo ajeedisay walaalo kala jeedaa isku soo jeedisay maanta in ardadeenni wax ka halaaba haba yaraatay ma jirto iskooladii waa u bilaash waxbarashadii waa u bilaash imtixaankiina waa afka hore wax looga baahan yahay haba yaraatee ma jirto wax gaaraayana ma jirto dhulbaantoo dhanne dal iyo dibadba maxaan ku leeyahay
الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد هل هو حنك سلام يا خاتم مام شعبك خاتم شعبك خاتم استيت صدق يا صدق جدي ده وحنك سلام يا جرادة يا دقالة شرفت له أيا نك سلام يا وحنك سلام يا تلك هي هرتويني أيا نك سلام يا هل كان إن وحوي وحرق حساء oo maxaan dhahayay dalaan ilaahay ku dagaalamayo oo ciidan ilaahay ku dhimanaya heede waa maamulka SNM argagixisada ah dal iyo dad aan ilaahay bay ku dhimanayaan waa helunaar aakhirana jixima iska la adduunkana way ku salcayaan harti waa baabur weyn aan la kala jari karin dulbahantana ma aha garac meel taagan tolkiisa garab taagan insha Allah ilaahay idinkiis idinku oo jabay lufluufada ka baxaysan maalin walba kubaana wanaag kubaanan hayso waxa oranayeen garaadkayga adaa barakiciyay dadkii ama wax baranayay waxba oranina waxa weeye waxna barakiciyay waa la yaqaana waa Soomaaliland xurriyad kuba haysan wanaag kubaanan haysan habaan walba heede ninkadi ka yaalo dhii maxaan dhahay abtoortada lagu dilayo eesanab ayaan ku haysay inagu haysay jirdil bay inagu haysay cun qabateen bay inagu haysay kubaanan haysan maxaan dhahay wax inaba cadaalada cadaalada haya dulmi bay ku joogan dalka 17 sano ay joogan waxay noola noolaayeen sida xanuunka macaanta loo nolihay nolo nolaayeen kaasa kaawde waa kaasa saga muusa joodan insha Allah ilaahay idinkii way ka dhacaysa burciye hargaysan waa laga qaxaya sida la saana dudintay burca u dumaysa insha Allah halka waxaan aad ugu salaamayaa aad ugu mahadcelinayaa ninka la yiraahdo kaftan ayuub ayaan halka aad ugu mahadcelinayaa salaam qali haleega si abdullahi balwaan ayaan halka uga mahad celinaya ya saxaafada maxaan garab taagan saxaafada ay garab taagan saxaafada ay garab taagan ma hayaan halka uga mahad celinaya waxaan leeyahay heede insha Allah ku guuleystaan noqon calanka khaatimo aan la saxaanad ka talinayo kuwa guule inta noo hadheena waa dhameystirmaysa calanka khaatimo ayaan wuxuu ka guu ka babanaya ilaahay guumeys ilaahay babanaya insha Allah dulmiila waa jaba dulmiigii bay idin jabiyay dulmiila waa jaba dulmiigii bay idin jabiyay dhaaha dulmi ku socoteen oo maamulkiinaba dulmi buu ku dhisnaa oo maxaan dhahay in baan hargeysa kaniisada anagu dad islaamna kaniisada ma aqba isticmaalo waa jaba san gaala raaco ingiriiski ingiriiska ma lahayn dulka niman barnaamijku waa saaki dunida studio dalkire boosay idin kaga imaanaya Cabdinaasir Maxamed Awl Dhiif Khuduuf oo ah shakhsiga ku xiga boosku ka tagay gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliland Cabdisa Khaliif isla markaasina asugaha koowaad ee xubnimada booskaasi ayaa sheegay inuusan qaadan doonin marnaba booska gudoomiyaha Cabdisa Khaliif uu ka tagay wuxuuna sheegay inuusan marnaba qaadan doonin gudnimo iyo damir xumo runtii waxaan rabaa halka kan ilaa 12kii bisha oo xilki ka tagay xilki xukuumadda ama Muuse Shaani uu ka tagay عبد الله الى هاي الله كل نقضي عبد الرساق خليف احمد او البوله اي هلغمياشي تيررك او دغى هلغن كلا سانود اندها شعب كرير اس سي انيغا اي ييغي ان رنتي يعني هو وي نكاي غرانيانا وها او ايغا فيليو اما وها او ايغا ملاينايو ان رنتي نكاي غرانيا ملاينايانا تي وها او ايغا فيليو ama uu iga maleeynaayo uu garanaya ka aanay garanayn ee garashada wahayna waxa uu ugu masalo waa garanayaayo deesoo kale ugu matelay waxaan rabaa markaa kii garanayay ee maleeynaayay inkastaba hal leekaado meel kasta ha joogo ayaan rabaa inaan dareen wixii ugu maleeynaayay oo farxad leh inaan u sheego taasoo ah wixii aad ugu maleeynaysay iyo igmada aad eegaysay dhagti aad ugu dhageysanaysay ayaan rabaa inaan kaaga farxiyo in aanan u socon aanan kamid ahayn aanan kamid noqon doonin damiirkayga aanan dhiibsan doonin dadnimadayda aanan cuni doonin mustaqbalka ubadkayga iyo magacayga soo jireenna aanan meel xun oo aad ka naxdeen aanan ku ridi doonin ayaan rabaa inaan ummada kaga farxiyo aan u sheego taasoo ah inaan u socon halka uu joogo ee uu maamulo dhiigii cab Muuse Juudan taas waa taa waxaan rabaa inaan dadka si aan u farxad geliyo waxaan rabaa inaan dhowr qodob soo taago qodobka ugu horeeya halkan dhibaato ka dhacday xasuub ka dhacay laakiin dadka iyagu maaha dad cabanaya maaha dad cabasho u dhashay
ما هذا يعني وحوي على الشيء اللي قوي قال وضد هلا ضيق له وضد عذق وضد يعني دب اكثر يقال مركاو حوي وحبوا ما رجنو هنتي وحلينا انتي نجا شهيدي ايه حرين تلا سعنات كشهيدي ايه هرتويني انا من القاص يسودعين ايه هرتويني وحلينا يوي نجا شهيدين ملفي عن يجوري شنو ايه نشوجان إلى هاي هكواري. إنتي أنا قد دعو عنتي. نبر حق درا كود عي. نبر فلوى كود عي. نبر دلوى كود عي. إن بدل نوى نوى كادي ويو هنكرنا يا. حق دغال كي كوالو كرنا لغالا كيس الدحاد بين ولغالا. كي كوالو كود عي. نردنا كيس تعب بين ولغالا. وغرنا سالكا ونبر فلوى. إنتا أما حبنا هاري. أما كنا فوبي. أما ولي أنكا صوكا من دعو أنا وحنكولنا إلى هاي سيدك ساهي ونغصوك. تانا انت سانو قدو عين ايا هذا القيقنا هذا الخوصي او امر لبها تاميسي تابان ايا وهذا الكسر ايا وهذا الهدوغو خوصي ايا تابان ايا هرتنمو ان كسو ديقين هل كدو قيقنا حوية واهرتي يوحي كسر ايا الدارات ايا صومالينو تاوحان لاي هاي هل قنكي هرتي او ايا ربائي نوح دي انتانا وين اسراعين انا وحان ربا هل كينا نقم هل عليو لامبروان مدحوين سعيد عبد الله الدني مدحوين الكحيين أحمد علم عثمان كراش قدوميها بارلمانكا الدولة بالله وحنا لا هاي وحدكم هاد سنتين واردكم هاد علية إن أذكرتين مسؤولية ده يحلك إذا كسر انضط كان إيه الشعب كان إيه الدجان كان وحد نقدتين واجب كيني لا يدوم كلها إياها مدة سوري وبالله إنه إيه مدة وضع رشوا كاسات قدتين وانا حق الله يدن كلها انت كرد منا وحال يدن كرد رباينا استمر رأسا انا نم هذا عليو وانا نم هذا عليو وانسيو الهي كسكو باشا قل حيكس اوردقان حان اي او ديال حان اي او حقرد حان اي السياسيين با ديدي دول ميقا كسو عدالله سعانو وارير كيليا اي ديدي ايقو دقال له ايقو سياسيين له ايقو علماء له إن دباتة ذاك الصعود الله سبحانه ذي كامسا وغير ككلية أضي إيه جودي إيه اسم إيه سياسي توتالي حوي أرجع كسيو كذي وحن لا لاي وين ما سنتي ويل كلي هذا بقر بورمدو ده عادي قو أبتني مرة نووي هلا يصير بقر نمنا حق بعضنا لكن أبتني بدن بات كادرش مركبته وما حصلت هاي وحن ربعنا نم هالعليو تذكرين لقى تاجيري ميديا بره بلشنا وأنا دمنتو وده قاري كرين وأنا ربو qofkii aan ka tago inuu raali naga haado waxaan ugu horeysinaya katinayub waxaan ku xujinaya cali samatar waxaan ku xujinaya abdul xirsi abdullahi balwaan general hiiran wadadka youtuberiska waxaan ilaawin wiilka isagu reer ssc ka tirsan ee cali yara cali waan in ayaan la cayla waan in reer laascanood waan reer cadeeya ee shacabkayga jamaahirteeda anigoo aan kala gurayn ismadayda dhaqanka ee hartuweyne gabdha hartuweyne jamaahirta hartuweyne idinma kala gurayo waxaan leeyahay halgankii in yar bay noogu hadhay waan ku mahadsantii sidaa noo hoggaaminsan isimu inta yar ee hadhayna waxaan rumaynay in dhaqsalaysu daba raaciyo waayo ma rabno dadka iyagu waxaan rumaynay xawliga ay ku socdaan inay ku gaaraan dawladnimada iyo qobaha cagaar kale ee ay taalo barwaaqada waxaan rabaa inaan taabto muuse inaan ka hadlo anigu markii ugu horeysa halkan maanta aan iska casilayo waxay keenay waxaan rabay in yaani maadaaba dadkaygu muddo meesha tan lagu xamalay inaan noqdo bil wax ka bedelo meesha tan inaan wax ku leeyahay inaan waxba ku lahayn aan soo cadaa aan hubso aan ku hubsado golaha sharci dejinta amarka ilaahay calaf uma yeelan inaan noqdo xubnihii maalintii hore galay laakiin calaf waxaan u yeeshay inaan noqdo xubisigu xubisigu ah taasoo tan maanta aan iska casilaya muuse wuxuu ka hadlay argagixisu halka waxaan ka cadeynaya oo aan ka cadeynaya waan ummada u sheegaya oo cadeynteedii aan haya muuse dadka laascaanood ku dhiga ku leeyahay inuu isaga yahay ilaa maalintii xisbiga kulmiyay yimi dadkii la iscaanood lagu dulay xisbiga kulmiyay inuu yimi anigaygan hadda idin la hadlaya ayaan waxaan ka mid ahay
dadkii target ka ah ee ribay in la dilo laakiin iyagu way qorsheeyeen imikana galkacayo urka warbaahinta Puntland oo kaashanaya wasaaradda warbaahinta Puntland ayaa u soo xiray toobar 30 saxafi oo ka howlgala magaalada galkacayo kuwaas oo la barayay anshaxa saxafadda iyo xuquuqda aadanaha gudoomiyaha kuxeenka urka Maab Nicimo Muuse ayaa faafaysay toobarka sidoo kale qaar ka mid ah toobarayaasha ayaa ka hadlay halkaasii hadle inoo suuro galiyay muddo 4 casho ina halkan wada joogno maanta uu noo soo gabagabo tababar ku saabsanaa anshaxa warbaahinta iyo xuquuq aadanaha gaar ahaan sida looga waramo arrimaha la xiriira xuquuq insaanka waxaan u mahadnaqayaa dhamaantiin ka qaybgalayaashii wariyasha kala duwan ee ka hawlgala xarumaha warbaahinta magaalada tan galkacayo sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasto qayb ka ahayd oo toobarkan oo iska kaashanayeen ururka warbaahinta Puntland Maab iyo wasaaradda warfaafinta Puntland oo haatan nagala jooga isduwaha wasaaradda ee gobolka mudane Burhaan Maxamed Cabdi isla markaasna aan gacan ka helaynay howlgalka qaramada midoobay UNSOM ujeedka ugu weyn oo aan halkan maartay ugu soo noqonay ama toobarkan ku saabsanaa waxay ahayd in warfidiyeenkeena lagu tababaro programkan oo aad muhiim ugu ah shaqada baaxadda leh ee dadka u haysaan ee mujtamaaca ayaa u adeegtaan indhihii iyo dhagihii mujtamaaca ayaa tihiin idinka ayaa anshaxiinay iyo sidoo kale to maxaan ku jiraahday ina mar walba la xasuusiyo itikiska wararka maartay hadii aan cadaaladda dhexdhexaadka iskuulka litirnaanta iyo ina noqono warbaahin u adeegaysa society-gi sababtoo warbaahintu waxa ugu weyn u taaganahay anaga iyo shacabki dawladda baan u dhaxeynaa dadkii baan waxbarnaa waa wargelinaa marka mar walba shaqadeena siina qiyamkeena iyo mabaadiideena iyo maaragta ay ka dhex muuqato waxaan rajaynayaa tababarkii macallimiinta kala duwan ay idin siisay 4 casho socday waxyaalaha aad ku barateen bilaha soo socota inay maaragta shaqadeena ka muuqato maanta waxaan ugu dhamaaday halkan seminar afar bari socday oo aynu ku qaadanay casharro aad iyo aad u muhiim ah oo ay ka mid yihiin xeerka anshaxa ee saxaafadda iyo sidoo kale saxaafadda iyo xuquuqul insaanka oo ay soo abaabuleen ururka suxufiyiinta Puntland Maab iyo wasaaradda warfaafinta Puntland waxaan rajaynaynaa casharradaas aan baranay in aan kula noqono suxufiyiinta kale iyo xarumaha kale aan ka shaqeyno si aan u hirgelino sidoo kalena aan ula sii wadaagno saaxiibada kale ee aan ka soo qayb gelin seminaarkan gabagabadii waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kadibna ururka suxufiyiinta Puntland wasaaradda warfaafinta Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah ee iskaashiga ka dhaxeeyo bismillaah halkaan maanta waxa noogu soo gabagabeeyay toobar 4 bari soconaya ee noo qabatay warbaahinta waa ururka warbaahinta ee Maab waa ku mahadsan yihiin ururka warbaahinta Maab iyo macallimiinta toobarkan noo qabtay wax badan ayaa ka faa'iiday waxaan rajaynaynaa xarumaheena marka ku laabano inaa wax badan ka bedeli doono qaabkii ay u shaqeynayeen 4 maalmood halkaan toobarku kaga socday waxaan filayaa si fiican in looga faa'iideystay faa'iidadaasna waxaa la rabaa sida xogayuhu sheegay qofka shaqadiisa inuu ku dabaxo oo shaqadiisa ay ka muuqato oo faa'iidadii ay dib ugu laabato xarumaha ka timaadeen hadii aan ka faa'iideysan oo aan uga faa'iideyn xarumahaaga iyo xataa saaxiibada waxa weeye haddii waqti dhumis uma yahay wax badan ma aad kama aad faa'iideysan marka waa filayaa inaad ka faa'iideysateen suxufiyiin baa tiin shaqeeya oo warbaahin kala duwan ka howlgala talana waxay idin noqonaysaa kaabid iyo dardargelin Maab iyo wasaaradda warfaafinta aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa tababarka kan runtii aad iyo aad marka la eego waxyaalihii lagu qaadanayay aad inoo anfacaya aadna loogu baahnaa marka Maab oo ay nagala joogto xogayaha guud iyo gudoomiyuhu asna furitaanka nagala joogay aad baan ugu mahadcelinayaa iyo wasaaradda warfaafinta asnaagaasimii guud joogay furitaankii tababarka kan tababarkii 4 maalmood ee noo socdayna waxaan jeclahay maantay Ilaahay si nabad ah inuu kusoo gabagabeeyay guud ahaan saaki dunida waa naga intaa.